kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Laba war oo degdeg oo haatan la soo gaaray ayaa kala sheegaya waa kan koowaad in afar askari loogaga dilay ciidamada Israa'iiliinta marinka Gaza, tiro kalena loogaga dhaawacay. Waxaynu idin kaga haynaa warbixin buuxda. Waana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Hawdeyma La'aanina. Warka kale ee degdega ee dowladda dalka Maraykanka naga soo gaaraya, wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa qiratay in Xuutiyiintu muddo wii gudihiisa laban diyaaradood oo waaweyn ay kasoo rideen. Waxaynu eegi doonaa diyaaradahaasu nooca ay yihiin, qiimaha ay ku fadhiyaan, iyo siday wax u dhaceen, iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo arrintaa ka hadashay. Daawadayaal, waa 18 bisha 9 sanadka 2024, halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii subax wanaagsan Soomaali Maxamedey, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiinaya. Kaalaystaan. Wahagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ku bilownay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in afar askari loogaga dilay marinka Gaza, tiro kalena loogaga dhaawacay. Dagaalka ayaa ka dhacay koonfurta Gaza ee Rafax maalintii shalay ahayd, waxaana la sheegay afarta askari oo dagaalka lagu dilay ka sokow in afar kalena lagu dhaawacay isla goobtaas. Laba ka mid ah ayaa la sheegay dhaawacoodu inuu yahay mid aad iyo aad haatan u liita, meesha laba kalena la sheegay dhaawacoodu inuu fudud yahay. Haddaba askarta la dilay ee afarta ayaa waxaa la sheegay saddex inay yihiin rag, midna ay tahay haweeney, waxaana warbixinta lagu yiri waa markii ugu horreysay ee haweeney Israa'iiliyada oo askariyada dagaalka Gaza markaa lagu dilo. Sidoo oo kale waxaa la sheegay dagaal kale oo goob kale ka dhacay in markaas askari kale lagu dhaawacay, kaasoo asagana la sheegay dhaawaciisu haatan inuu yahay halis. Markaan isku soo koobno, waa afar dhimashaa, saddex ay rag tahay iyo haweeneydii ugu horreysay oo dagaalka lagu dilo, iyo markaa shan dhaawaca oo saddex dhaawacooda uu yahay halis, sida warbixinta lagu sheegay labada dhaawacooda uu fudud yahay. Warkan waa har war hadda soo dhacay oo degdeg ah, waxaana laga yaabaa in aad saacado kadib markaad muuqaalkan daawataan ama maalmo kadib oo markaas wax fara badan oo kale ay isbedelaan, laakiin warkan waa war soo dhacay markaas muddo 35 daqiiqo ah xilliga barnaamijkan aanu duubayno, oo ah markaas 5:00 subaxnimo oo ah subax Arbaca ah, taariikhduna 18 ay tahay. Wahagaag daawadayaal, haatan waxaynu aadeynaa dhankaas iyo dalka Maraykanka iyo warka labaad ee culus, balse intaanan warkaas u gudagelinin waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo shalay ayay ahayd markii Lebanon weeraro isdaba jooga ay ka dhaceen oo ilaa dad ka badan 3,000 oo qof ay markaa ku dhaawacmeen kadib markaas Beijerka waxa la yiraahdo oo ah mishiin yar oo halkaa lagu xirto oo fartiimaha la isugu diro, markaas ay mid walba goolideeda u qaraxday xilliyo isku dhowdhow oo mucjisan arrin lala yaabo noqotay. Kambani Taiwan laga leeyahay ayaa la sheegay inuu sameeyey, haddaba kambanigii oo soo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan arrintaas ayagoo shuqul ku lahayn, ayna Taiwan lagu sameynin, balse kambani Yurubiyaana uu sameeyey oo markaas ayaga ay wada shaqeynu ka dhexayso. Si kale haddaan u niraahno, shirkadaanu ma aysan sameynin laakiin magaceeda ayaa lagu sameeyey, laakiin waxaa lagu sameeyey ayay warbixintu leedahay gudaha Yurub shirkad ku taala oo laysan Yurubiyaana haysataan iraahde ayaa lagu sameeyey. Waxaan kaloo ka warhaynaa oo warbixintu ay sheegaysaa in 5,000 oo ka mid ah Beijeriskaas ay dalbadeen Xisbullah oo ay ahaayeen kuwo cusub. Shirkadan ayaa iska fogeysay inay iyadu sameysay, laakiin waxay qirteen in magacooda lagu sameeyey ayna ka xun yihiin waxa dhacay. Wixii faahfaahin oo arrintaa kusoo biira dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Haatan Xuutiyiinta oo laba diyaaradood Maraykanka kasoo riday muddo 7 gudihiis. Xuutiyiinta ayaa soo riday laba diyaaradood oo kuwa droneska loo yaqaano oo Maraykanka uu leeyahay, oo markaa ah kuwa MQ-9 la yiraahdo ee casriga ee waaweyn, sida tan halkan idinkaga muuqata. Muddo wii gudaheeda ayaa labadan diyaaradood la soo riday wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaana arrintaa qiratay. Diyaaraddii koowaad ayaa la soo riday ayaa la yiri 10-kii bishan haatan aynu ku jirno ee Sebtembar 2024
أو مركز أه مدس دين عش إن إن مدس دين عش كارا ما دام ما أنت تاريخه أي طبعاً تاعي أيه اللي صور ذي اللي من ده كرنا مارنتي من اللي إذا هذا حتى اللي صور عفتي أيه اللي صور ذي مركز وي جودي هيس أيه مريكن كوه حلا جسور ذي أي حوتين تو كسور ذين لبن ديار ذات أو كون حتى هالكان اللي كم وضع ديار ذا أيه اللي شيء إن جود أهان مركز سيدا قالب كه إن أي قيمه ذو يهي حبت ديما وحلكي حبتاس وكرانو موقتة صدر مليون أو دولار كمريكن كا إسلام مرحان تاسر ديارة دارو وحي أود الله دهي إن أي حوذة دوشو 50,000 feet أما altitude أو مركز أي ميل سراكو دوشو وحلكاس أي وحكا ويرتو وحكا سورتو ريكونسن وحلين هذا مركز حكتا أي حلكا كحورا بيشو 50,000 feet أي دولي كرتا أفر إيه لما تنسى عيينا حوذة كجري كرتا إنت أي سنوب باهر مركز إن أي سود دكتو أو مركز ديم لو تشارج كريو أو مركز إن هذا نهار كان دول مات كذا يكمل الموضوع حتى ما أفين وهاللي وزارة دقاشان لقى مريكن كأي بنت جنكا أي وحا أو شيغي إن مركز لما دار ديارة لقى سوري دي أو مريكن كو أيها قرانا يا إسلام مرحان تاسنا أي شيغين إن أي ديارة هاسو أي سوري دين حتى لكيها من ليدا نعي ديارة دي من ليدا سوري دي بارتان أي خيري أو حتى صعود أو بارتان وصعود waxa uu sargaalkaaru ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo markaas sidii ay wax u dhaceen waxa uu yiri baaritaan ayaa soo socda mana joorayo baaritaankaas ilaa goor tagno arintan ayaa waxa ku soo beegmaysa kadib markii maalmihii la soo dhaafay sida aynu halkaan idin kaga soo gudbinayba ee xuutiyiintu ay weerareen bartamaha Israa'iil oo markaas ay Tel Aviv weerareen oo aad la socotaan inay markaas kala yaac fara badan u dhacay إن إسلام رحمة تاس الحوتين تو أي شيكتين إن يكون ويرين وحي ويرين باليستيك ميسايلز أي هايبرسونيك ميسايلز تاس أو إسرائيل أي تري أرنتو سلاس ماهن سيكستما هاتي ومركي ووريسي أي ميسايل حوتين تو أي ليهين ومركاس أي كو ويرين إسرائيل وحي نلسعنا بشي جولاي نصورنا أفتي لفتي هذا إن برتمه هذي إن أي مركا جون كو ويرين gudaha Israa'iil gaar ahaan Tel Aviv kaas oo hal qofna uu ku dhintay markaas dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacantay waxaana xigay weerarkii labaad weerar celiskii markaa ka dhashay arintaas ee markaas xudeyda boodka weyn lagu qaaday oo markaas khasaare aad iyo aad u fara badan uu ka dhashay xataa Netanyahu waxa uu ballan qaaday inuu 10 u dhigi doono xuutiyiinta meesha xuutiyiintu ay sheegeen in aysan joojin doonin weeraradan ay November bilaabeen inta dagaalka Qasa uu ka joogsanayo sargaalkaas sare oo hadlay wasaaradda gaashaanka Mareykanka ayaa beeniyay xuutiyiintu inay 10 soo rideen drones ah waxa uu yiri arrintaas oo sal iyo raad ma lahan waa sidoo hadalka uu dhigay dawadayaal waxa daawareysay Brit Somali TV oo aad ugu soo gudbinay labada qodob ee marka degdeg ah ee haatan soo dhacay aan u jeclay sanayna noqotaan dadka marka ugu horeeya ee xogta ogaada meel kasta dunida ka joogtaan soo dhawaada marka MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay adeegga hufnaanta iyo ammaanada kan iskaarag MyRemit waa gacanta digitalka ee xawaaladda amal gacma furan ku soo dhawaada hadaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app ku soo dhawaada shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha